horumarka Soomaaliland waanu taageersanahay boqolkiiba boqol waxaanu jecel waxaanu qabnaa inaanu cid kasta uga jecel badan nahay dekedda berberana dekedda berberana xukuumadda waxaanu ku niri baarlamaanka kee wixii aad umadda u saaxday aad uga wakiilka ahayd wax kasta sharciba loo raaciya wax kasta oo ama heshiis ha noqdo ama wareejin ha noqdo hadii wala wareejinayo sharci baa lagu wareejinaya haddii sharci dara lagu wareejinayo sharci maaha